war hordhac ah oo kasoo baxay booliiska soomaaliya ayaa lagu faahfaahiyey khasaare ka dhashay qarax xalay ka dhacay maqaaxi ku taala agagaarka daljirka dahsoon ee degmada boondheere ee magaalada muqdisho booliiska ayaa warbixintiisa hordhaca ah wa ku sheegay in dadka dhintay ay gaarayaan shan ruux halka ay dhaawacmeen ku dhowaad labaatan kale waxaana gubtay goobo badan oo ganacsi iyo gaadiid ka dhowaa goobta uu qaraxa ka dhacay afayeenka ciidanka booliska soomaaliya gaashaale cabdifataax aadan xasan ayaa sheegay in laamaha ammaanka dowladda federaalk ee soomaaliya ay ku howlan yihiin baaritaano dheeraad ah si ay u ogaadaan khasaaraha intaasi ka badan ee ka dhacay qaraxaasi goobta uu qaraxa ka dhacay oo ah maqaaxi inta badan waqtiga ay ku qaataan dhalinyaro aada u badan waxaana xilligaasi dadkii joogay qaarkood ku mashquulsanaayeen daawashada ciyaaraha kama dambeysta ah ee yuro afariyo labaatan oo xalay ay iswajahayeen sbain iyo egland dad waaye xubno kamid ah ehelkooda ayaa goobta uu xalay qaraxa ka dhacay iyo xarumaha caafimaadka ka baadigoobaya dadkooda waxaana dhanka kale socdo baaris ay wadaan laamaha ammaanka ee dowlada soomaaliya ushrocali nadiir c b a magaalada muqdisho